boqolaal dadweynaha ayaa maanta waxa isku soo banaanbaxeen dalbidka daasoon ee magaalada Muqdisho kuwa oo ku cabiraya dareenkooda hadalkii ka soo yeeray maxkamadda caalamiga ah ee Hague banaanbaxani ayaa waxa ka soo qaybgalay maamulka gobolka Banaadir gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa oo cabiray dareenkooda boqolaal dadweyne ee isku soo baxay fagaaraha weyn ee dalbidka daasoon ayaa waxay cabireen dareenkooda ayuu aad ugu farxay warkii ka soo yeeray shalay maxkamadda caalamiga ah gudoomiye ku xigeenka siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir maxamed axmed diiri yabo ayaa cabiray dareenkiisa ku aadan badda soomaaliya khalqalka ay gashay maalintii dacwada la gudbinayay banaanbax weyn oo sidaan oo kale ahay waxaa la isugu yimid meeshaan maanta aan taagannahay maantay oo go-aankii shalay uu soo baxana waa la isugu yimid taasi waxay muujinaydaa dadka gobolka Banaadir degan inay yihiin dad hormuuda maadaama ay tahay meeshaan ay joogaan xaruntii midnimada maadaama ay tahay xaruntii horumarka maadaama ay tahay xarunta markasta lagu hogaamiyo dalka waxaan ku faraxsannahay maantay isku soo bixinaan aad ku muujinaysiin go-aankii shalay maxkamaddu ka soo baxay iyo farxadda iyo hagiidiinada saaka ay halkaa isugu timaadeen waxaan rabaa bulshada soomaaliyeed gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan ee saaka halkan iskugu soo baxa qaybahooda kala duwan aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay meesha maanta ay wax marayaan iyo go-aankii shalay soo baxay madaxda qaranku waa ka hadleen bulshada qaybahooda kala duwan aad iyo aad ay u soo dhaweeyeen si guudna saakay gobolka Banaadir oo matalaya gobolladii soomaaliya inuu saaka halkan iskugu soo baxo bulshadiisii iyo qaybihiisii maaragtay dadka madaxda ah inay saaka halkan iskugu soo baxaan ayaga oo caddaynaya sida ay u taageersan yihiin uguna faraxsan yihiin go-aankaas asaga ah aad iyo aad aanu kaga mahadcelinaynaa yaasiin cabduqaadir cumar tv ga caalamiga ah star magaalada Muqdisho